طبعا قيبتنا وقيبتي صدحات وركة وعلى جناعة دولانسيادة وكوبية توانكي بيشي أكتوبر لبعطان لبعطان ووركة قد بي يدوني ده داود يالان كوب لابا استمركا نقوه رئيسي وقيبتنا وقيبت صدحات مدحوينها دالك نيجيريا محمدو بوهاري أيها وحا وكوبا قي إن دادك مطهرة دياشا دالك سيكا بنا بحي كواسو كوبا قي إن عيدان كالويقا عيدان كالدولة فدرالك غار كاي كهر تقا دعا مركاسي iyo popka ay la kala diro kolki la sheegay inay dadka si xun u dilaan jidid baahsan ay sameeyaan wax ka qabato ayada oo ciidanka loo yaqaan Federal Special Anti Robbery Squad SARS loo soo gaabiyo ala sheegay inay dilal xoogan iyo falxumooyin u geysanayaan dadka ay la tacaamulayaan ayaa madaxweyne Muhammadu Buhari waxa uu sheegay in uu la kulmay saraakiisha ugu sareysa hay'adasi wuxuuna yiri waxaan la kulmay ayuu ciidanka maanta caawa waxaana go'aansanay ayuu inaan isbeddel ku sameeyno booliska ayuu yiri kaso ahaabuuri waligii umida shaki lahayn macnaha in isbeddel aan ku sameeyno booliska waxa uu sheegay in sidoo kale laga wargeliyay halka uu marayo ayaa la yiri dadaalad lagu doonayo in booliska lagu isbeddel lagu sameeyo sanqan lagu hormariyo iyo in la dhameeyo ama la soo aftaro wuxuu ku sifeeyay weerarada ay sameeyaan ama wuxuu yiri dhibaatooyinka booliska meel ka dhacyada ay sameeyaan kuwaas oo maama inay yihiin kuwo aan xirfadna lahayn wuxuuna sheegay in ay dadka uu ku qancanayo arintaas dadka ayaa aad uga carooday waxay ku sifeeyeen dadaalada dawladdu aysan haba yaraatee aysan dadajin ee ku saabsan ciidankaasi wax laga qabto dadka mudaharaadaya ayaa ka carooday dil ugu dambeeyay nin dhalinyaro loo geystay koox booliisku si ay u garaacayeen oo dhintay waxayna sheegeen in ay gabi ahaanba doonayaan in la kala diro madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi ayaa heshiiskii dalkiisa uu la galay dalka Greece ee ka dhankaha badda Mediterranean-ka qaybteeda bari dalka Turkiguna uu aad uga gelgishay waxa uu qalinka ku doogay ugu dambeyntii sida lagu faafiyay warbaahinta rasmiga ah ee dawladda ayaa la sheegay in sharcigu haatan qaanuunka hadalka uu noqday ayaa leh xeer rasmi ah kadib markii madaxweynaha dalka Masar uu qalinka ku doogay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee sida rasmiga ah ee meena liiraado ayaa sheegtay in marka lagu soo daabaco warbaahinta rasmiga ee dawladda ay tan noqonayso faafin dhaba iyo xeer rasmi ah dawladda dalka Turkiga ayaa waragtay arintan mid muujinaysa sida dawladda dalkaasi Masar ay ula safantahay dalalka sheegay iyadoo dhawaan ay jireen wada hadallo labada dal ee Masar iyo Turkiga u dhaxeeyay oo muuqday koomari dhal noqon karaa kadib markii heer dhinaca hay'adaha warwareynta dhinaca markaasi basaaska ay ku bilowdeen kuwaas oo ilaa xad soo dhawaansho soo biyay labada dal ayaa laba bilood ka hor waxa ay kala saxeeyeen heshiis wa Greece iyo dalkaasi Masar kaasoo u muuqday mid looga gol leeyahay in midba dugtaag looga dhigo heshiiskii gorsii horeysay ay kala saxeeyeen dalalka Libya iyo dalka leeyahay Masar afayeenka baarlamaanka Cabdi Fadax Al-Sisi ee leeyahay Cali Abdullah Al-Hadi ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu ahaa talaabada Greece lagu la saxeeyay heshiiska mid qiimo leh ama qiimo ballaaran leh ayuu sheegay. Hagaag dawada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu shalay iyo uu shalay gudoomiyay ilaa xalay toole uu gudoomiyay xaflad uu ugu yeeray xafladda isdhexgalka diimaha iyo ducada guud ee dalka. Xafladda ugu qabtay aqalka State House ka leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya ayuu Uhuru Kenyatta wuxuu kula kulmay hoggaamiyeyaasha diinta ee dalka Kenya ee kala duwan kuwaas isugu jira Muslimiinta, Kristanka iyo waliba kuwa kale ee markaasi ee dalkaasi ku sugan ee ka soo jeeda qaarada Aasiya gar ahaan dalka Hindiya. Waxaana uu Uhuru Kenyatta qodob halkaas ka jeediyay uu sheegay inuu u doortay maalintaasi ilaa iyo galinka dambe Jimcaha inay noqoto wuxuu ku sifeeyay maalmaha wuxuu yiri isdhexgalka diimaha iyo waliba ducada guud ee qaranka loo sameeyay. Maanta waa maalintii ayuri markaasi toobad keenta waana xana idii weydiisanaya qof kasta iyo cid kasta oo aan khalad ku sameeyay ama markaasi khalad iga tirsatay inay iska caafiyaan aniguna waxaan rabaa ayuri qof kasta oo khalad igula kacay ama cid kasta khalad igula kacday inay iska caafiyo dhamaanta wuxuu aad iyo aad ugu mahadceliyay hoggaamiyasha diimaha wuxuu yiri waxaan u mahadcelinayaa hoggaamiyasha diimaha laga bilaabo kaniisadaha ilaa iyo wuxuu yiri masaajidada iyo kuwa wuxuu yiri markaasi bakwaanada ama kuwa loo yaqaan temples wuxuuna sheegay in uu doonayo in Kenya la isku sii hayo isla markaana ay sii socoto ayuu yiri dadaalada maalimaha ducada ee wadanka loo ducelayo gaar ahaan xilliga xanuunka faafaha daran lagu jiray ayuu yiri haatana wararka ugu dambeeya dalka Azerbaijan wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dawladda dalkaasi Azeri ay siisay waqti kama dambaysa dawladdaasi xilliga xabad joojintuna ay tahay mid ku meel gaaray sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev Mr. Aliyev waxa uu sheegay in xabad joojinta la sameeyay ay tahay mid aadanimo laakiinse aysan ahayn mid lagu yareeyay dadaaladii la doonayay lagu xorayo gobolka Karabakh ayuu yiri Azerigu waxa ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ayuu yiri laakiinse Yerevan oo ula jeedo dalkaasi caasimadiisa Armenia la yiraahdo Yerevan ayuu yiri waxaanu seenay
fursadii ugu dambeysay ay haystaan, waa fursadii ugu dambeysay ee ay ciidankoodu ku soo wareejin lahaayeen dhulka inta ka hadhay, ayuu sheegay, wuxuuna ka digay in aan la dhayalsan waqtiga kumelgaarka ee loogu talagalay xabad joojinta inay sii noolaato. Laakiin dhinacyadu waxay isku eedeynayaan darwo in xabad joojintii jabtay, iyadoo labada wasaaradood ee Kashaandhig ay sheegayaan in hub aad u culus la isku gamay. Wasaaradda Kashaandhig ee Aseriga ayaa sheegtay in rasaas hawo lasoo gamay, taasina ay ka jawaabeen ciidankooda, taasoo xabad joojintii si rasmi ah u jabisay, laakiin dagaalkii uusan si weyn u qarxin. Si kastaba ha noqotee, telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayuu sheegay Caliyaaf in inta hal taako dhulka Azerbaijan uu maqan yahay inaysan Azerbaijan aysan Armeniya ka asmici doonin, wuxuu ugu yeeray hadallo taruuraga iyo wada hadallo aan khasbanayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa sheegay in ay haysato maalmo kooban dowladda dalkaasi Armeniya, wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin hadalkan ugu dambeeya ee kasoo baxay dalka Azerbaijan, gaar ahaan Ilham Aliyev, oo ku tilmaamay in go'aankiisa ay yahay go'aanka dalka Turkiga. Wuxuu yiri go'aankoodu waa go'aanka dalka Turkiga, islamarkaana Armeniya waynaysan fursada iska dayicin, islamarkaana waa inay ka cararaan goobta hubkana ay ka qaataan iyo ciidanka yuri goobtaasi, wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisu sii garab taagnaa doonto. Dhinaca kalena, wasaaradda Kashaandhig ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ay taageersan tahay muwaadiniinta Turkida ee Aseriga, ayay ku sheegeen wax walaalahood ay yiraahdeen. Waxay yiraahdeen, dhammaan waxaanu taageersanahay qaab kasta oo ay doonayaan in ay u sii maamulaan. Waaxda dhinaca the Turkish National Defense Ministry warmurtiyadii soo saartay Azerbaijan ciidankeedu waxa ay u dagaalameen si wadaniyad leh, islamarkaana waxay sameeyeen horumar aad u weyn. 9 magaalo ayay xoreeyeen, ayaa lagu warmurtiyadka, waxaana ay sheegeen inay taasi ka dhigan tahay inay ka tuturoyiin kuwaasi, waxaana ka digeen haddii arrintaasi la suubi waayo in ay arrintu sii socon doonto. Waxaa arinta iyadoo jirta dagaalkaasi aad balaha bulshada loogu dhaliray gabadha caanka ee markaasi xidigada ah ee marka dhinaca xidignimada ee show gale ee loo yaqaan Kim Kardashian, taasoo la sheegay inay ka qayb qaadatay colaadda hurinta gabadhan oo iyadu dhalashada Mareykanka haysata ama muwaadinad Mareykan ah laakiin asal ahaan Armeniya ka soo jeeda. Waxay ku leedahay baraha bulshada dad gaadhaya raaciyo 67 milyan ah, waxayna soo dhigtay qoraallo barta Twitterka ah oo laga yaabay kuwaasoo loo arkay inay hurin coladeed tahay, kadib markay dadka ugu baaqday inay sheergareeyaan ama isla sii wadaagaan. Waxay ku tilmaantay weerar ayaa lagu yahay ayaa tiri gobolka Artista oo ah magaca ay u yaqaanaan Armaniyaanku ayuu ama jamhuuriyadda ugu yeeran. Waxay tiri, waxaan u duceynayaa wiilasha iyo dumarka siyaasha si ay nafahooda khatarta u geliyay inay badbaadiyaan gobolka Tisaakh iyo Armeniya, ayay tiri labadaba. Tan ayaa dad badan ku mucaaradeen iyagoo ku tilmaamay in maadaama ay tahay iyadu qof arrimaha bulshada ka dhex muuqda in aysan colaad qorin ama aysan ku baaqin dagaal aad u cus. Waxaana dadka cambaareeyay ka mid ahaa dadka Azerbaijaniyiinta iyo dadka Armaniyiinta ah ee ayagu dhinaca Azerbaijan la socda, iyo weliba dadka Mareykanka oo iyagu sheegay inaysan arrinta aysan ahayn inay dhexgeliso. Dowladda dalkaasi Russiana channel dhinaca YouTube-ka oo ka mid ah channelada loogu kalsoonida badan yahay ee dalka Russia ka soo baxa oo loo yaqaano Clipper, ismarkaana wararka dhinaca arrimaha dunyada qaadadiga, ayaa waxa uu soo saaray muuqaal muujinaya in la burburiyay ayuudi inta badan gantaalii difaaca ee dalka Armeniya ee Ruushku siiyay casriga haye S-300. Diyaarado drone ah ayaa uu soo sawiray islamarkaana muuqaallo uu ka soo guuriyay waaxda dhinaca Kashaandhig ee dalalka Armeniya iyo Ruushka oo arrinta ka duubtay, ayaa u muuqatay mid argagax ku riday, ayaa leeyahay dowladda dalkaasi Armeniya, kadib markii la arkayay diyaaradaha dagaalka oo si aad u dhow u beegsanaya isla markaana burburinaya goobta ay ku sugan yihiin gantaalaha difaaca. Arrinta ayaa cajiib noqotay kadib markii la arkay in ilaa xad diyaaraduhu ay u ekaayeen kuwa sida loo hagayay tahay si farshaxan meel fogna laga hagayo, kuwaasoo beegsanaya bakhaarada iyo goobaha ay ku rakiban yihiin. Lama yaqaano sababta gantaalahaasi uga hortagi kari waaye. Dowladda dalka Rashiya ayaa dhawaanahan ku tooqisay in hubkeedaasi yahay kan ugu casrisan, ugu ballaaran, uguna waxtar wax galsan marka ay timaado iska caabinta arrimaha difaaca ee ayay yiraahdeen dhinaca Kashaandhigga iyo weliba weerarada ka yimaada dhinaca raadaarka iyo diyaaradaha automatika uga daawadayaal. Intaas aan ku joojiyo, isla markaana daawashin qiimaha leh, waxaan rajaynayaa in aad idinku ka qayb qaataan faafinta wararka warbixinta dhinaca dunyada. Tan iyo intaan isku arki doono barnaamijyo kale iyo weliba barnaamijkan maxaa xiiso leh inoo soo socda, isaguna xiiso gaar ah leh. Daawashin qiimaha leh, amaana Allah.